markii la yiraahdo qurba joogta, waxaa lagu dhiirigelinaa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo dalkoodii maal gashadaan. Waa thiimka ama mawduuca oo maaragtay runtii shirkan shirweynaha loo qabtay, waana wax mudan in loo soo wada istaago oo aan soo wada dhaweyno oo aan dowrkooda iyo kaalintooda aan muujino. Waxaan rabaa inaan ku daro qayb kale oo ah pointiga la yiraahdo qurbajoogtu waa asset, qurbajoogtu waa hanti waaye. Ummadaha ama dowladaha ama bulshooyinka u arka inay yihiin hantina aad iyo aad uga faa'iidaan. Marka waxaan ku dari lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa keliya maahane, waxaa la rabaa sidii ayaga laftigooda loo maalgashan lahaa, loo maalgashan lahaa. Soomaalidu waa qaxootiyowday, ikhtiyaar kumaysan bixin badankood 90%, way dagaagtay. Waxaa dagaaga la yiraahday dagaagan waa meesha kortimid bay u carareen. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon wasaaraddana qorshaheedii siyaasaddii qurba joogta way noo keentay, golaha wasiiradana waa la soo marsiiyey. Waxaa waaye dowladaha oo runtii dadkooda maal gashada dibadda jira hanti bay u yihiin oo daba taagan oo weliba daba socda, oo weliba daba socda, oo meesha ay joogaan uga daba taga, oo ku xira bulshadooda ku xira, oo dhaqankooda ku xira, oo dhaqaalahooda ku xira. Runtii aada bay uga faa'iidaan, aada bay uga faa'iidaan. Wadamo badan oo looga daya karo ayaana jira oo ay dadkoodu hanti u yihiin dibadda ugu maqan. Annaga runtii siyaasadda dowladda Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya, waxay ahaan jirtay dhul baan naga maqan. Aniga waxaan qabaa in lagu bedelo. Dhulka iyo xuduuduhu waa wax assigned ah dowladaha la siiyey, in la yiraahdo dad baa naga maqan, dad baa naga maqan in la yiraahdo. Dadka ka hantida runta ah waa dadka. Marka dhul baa naga maqan Soomaalida dhibaato badan ay u keentay, laakiin dadkaaga nationkaaga oo dhiiggaaga ah hanti inay yihiin oo meel kasta looga daba tago oo laga faa'iidaysto, oo haddii ay bariga dhexe tahay, hadday Afrika tahay, hadday Oroba tahay, hadday Ameerika tahay, meel kasta looga daba tago oo la maalgashado. Dowlado badan ayaa ka faa'iiday, ilaa haddana ka faa'iida. Marka in ayaga la maalgashado wax weyn ayaa kasoo noqda. Siyaasadda dowladdana insha allahu tacaala inay ka muuqan doonto ayaan rajaynaa. Arrintaas waxaan carabka ugu adkaynaa dalka Soomaaliya damaca dhul ay qabtay oo xuduudaheeda ka tilaabayay dhibaato badan u keenay. Laakiin haddii ay hadday from laga bilaabo 1960-kii haddii dadkeeda daba taagnaan lahayd oo ayada iskuulladooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda hadday daba taagnaan lahayd, ama deris ha ahaadaan ama ha fogaadaan, hadday dadkooda daba taagnaan lahayd oo ay la daba taagnaan lahayd adeegyadan, oo bangiyada la daba taagnaan lahayd, oo qunsuliyada la daba taagnaan lahayd, oo cultural centers wax la daba taagnaan lahayd, oo siyaasadda dhuldoonka ah keliya oo adduunyadu Soomaalida ku nacday iska dhaafi lahayd, oo ay raadin lahayd dad raadarsan lahayd, dadka ay dooran lahayd, ay maal gashan lahayd. Waxaan isleeyahay meesha hadda la rabo runtii la toosiyo oo la soo celiyo ilaa jidkaas waa la arkay. Dowladahan xuduudahooda yacnii waxay ku dhawaadeen wax muqadas ah. Dowladaha hadda samaysan adduunyada waxay kaga dhawaadeen wax muqadas oo la dhowro, oo la yiraahdo dowladdii ku xad gudubtaaho
we pay the price. Kuwa badan ayaa waxa soo gaartay anagu waa kamidna waxa lagu bedeli kara maadaama mowduuc qurba joog yahay qurba joogtu dad iska dagaagay oo dhumay kaliya loo arkin loo arko dad runtii hanti ah oo dalka u maqan oo xagga u jira hadii aad dadka ka hartid laftigooda waxay kuu soo ururinayaan laga yaabaa inay kuu keenaan qashinka meelaha ka jira kaliya kuu keenayaan oo meel bulsho kasta oo qashin ay leedahay bulsho kastaana diamond iyo luul iyo ina way leedahay marka waxa wanaagsan inay nooga soo qaadaan waxa qashinka ahna naga soo filtareeyo waxay u baahan tahay in laga daba tago iyaga oo la daba socdo dowladda mithaalada ugu fiican waxaa ka mid ah dalka turkiga la yiraahdo department ma ahan waaxda department waa directorate waaye waxayna taallaa xafiiska madaxweynaha ayaa la geeya waa directorate ka ugu weyn hadday markay ra-iisul wasaare lahaayeenna waxay taallaa xafiiska ra-iisul wasaare ay taallay marka ahmiyadda intaa la eg waxaa loo siiyey waxa waaye dadweynahaas iyo kaa tegay inaan laga harin oo la daba socdo wanaagoodana la soo qaato haddii xumaan lagu soo raro karana laga reebo oo meeshooda looga hortago intaas waxaa rabay pointigaas inaan aada u iftiimiyo saaxiibada ay aada iyo aadaan iyo wali salaama aada iyo aada u mahadsan tihiin waaxda anoo kobcda oo runtii shaqaysa wax allay wixii annaga aada nooga baahan tihiinna diyaaradii lanahay waana mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.